بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وأحرقني الشنادة وأفرقني الشنادة وصف سنة كتاب مجلس تسهيل قراءة القرآن وكتابته. سي قرآن كالله أخريا أو الله قرأ سيد أوفود وما سيد أوفود القرآن كالله قرأ الله أخريا. وحرقه صحيح من حرفه يجين عن كان حتى لواقع صوري إنما يشاء ayo yaray oo inaan keenay xarakaadkii baan keenay shaqaladii magacyashoodu adbu kala ka helayeen asha ka saddexaad ugu laaba insha Allah shaqaladii magacoodi oo su'aal qoran isla lagu dhawaaqayo waa u dambeeyay wax loo yaqaano kordhig ama kordhow soo dhahan fatxa hoosdhig ama hoosdhow kasra gudniin ama waxa u taqaan damma aan ka soo hadalnay oo cashar ku dambeeyay ka hadlay. Maanta waxaan akhri doonaa insha allahu an alif laba kordhaba alif la kordhaba alif la hoos dhaba alif la gudi waxaan soo hadalnay. Hadda an alif iyo in alif iyo un alif baan tagayna, waana soo sheegnay alifka shaqal ma qaatee mijaas baa soo sagala bixi. Marka cashar ku xigaa doonaa noqon doonaa insha allahu waxa loo yaqaano carabiga farxatayn. إن شاء الله هذا ندح جينا إن شاء الله 10 سنوات واكنا وحنا كحل الدونا وحنا كحل الدونا لما شقل لما شقل هنقول ده واقع يو نون بوده واقع نون ها نون كاس ماشي كم يا لم حاكي يعني بحاس لو يفهمنا سألت أخي سامبا وحكو قرأني هاي إنجليش like oo rayaad buugan waxa loogu talagalay inmaha ingiriiska ku hadla adduunka meeshaas ka joogaanba 10 sanad darsul khamis ama lesson 5 halkaan wuxuu leeyahay this is fatha ka fatha raadaha afwan this is fathatayn ka waxaan lahaa laba kordhay ama fathatayn this is pronounced as an waxa loogu dhawaaqaa an marka waxa dhihi kartaa meesha nuunku ma yaalle an waxa loo dhahayaa anna waxaan leenahay kana wa nuun aha sunuun ku yahay wax la tanween nuunayn fadhaxteen iyo kasarteen iyo damateen waxa isku dhaha tanween nuunayn. Marka waan xusuustaa inaan maalin taay soo fariistay jimcay ahayd, marka nin agtida fadhiya oo oday ah baa nin kale ka sii sheeya. Marka ninka sheegta waxa axsanaya allahuma rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fil akhirati xasanatan meesha ana fatxatayn baa saaran ninkaa ishuu la raacay anugu wax isku maqan yihin waa arkay maas ku yiri nuunka waa akhrinaysaay qalad baa ku jirta xasanatan ma aha ina nuunku ma yaalo ninkiina wasuu yaxyaxay lowsi wax badan loo socone ama markaa kan soo keeto wax qaldaya waa dhihaya nuun ma yaalaan aqaanay ta gacanta afaan ku yiri shiikh hebel faraha ka qaad fiican yahay marka dad ma ku hasbaxsanto ku dhahaya nuunkan akhrinaysaay ku yaala si marka aad u ogaatay dad laba shaqal ba aragto waa nuun ugu dhawaaqo laakiin aan la qorinin lama qoro meelo la qora jiro gabayada soo gala laakiin sida carabi caadi taqaanay qur-aanka lama qoro nuunkaas meeshaas baabkeeda ma inta kaga hadla marab laakiin waa nuun lagu dhawaaqo laakiin aan la qorinin tafaasiil intaas si badan ma ka bixinay sida dhawaaqayo waxa loogu talagalay dad bilow ah oo inay wax akhriyaan laba. Marka inta wax weeyaan an intana wax weeyaan ban waxaa laga yaabaa inaad taqaanin alifkaas inuu wax dheerayn jiray alifka ban soo bartay iyo taan iyo maahan ma dhihi kartid alifkan wuxuu shaqeeyaa haddii farxa ka horeyso, laakiin haddii farxatayn ka horreeya alif ma shaqeeyo. Intaa kala dhacda marka dad badan ba isaga hoos baxsantaa alif kaan soo kii wax dheeraynaya ma alif baa ku taagan alif kaan hadii laba shaqalba ka horeeyo laba shaqal horsa ku yaalo alif shaqeeya maa raxmatullahi calayh alaa naxariist waa dhinta haddii hal fatxa ka horeynahay buu noo shaqeyn laha oon baa taa gaari doona insha allah. Marka an ban tan san ilaa kasoo gaarisa yan kan see u dhawaaqi doonaa marka inta hamza ku taala fatxatayn wadata han nalaba han kana han aha ka horeeya asaga marka waa hamza
si ma ka u fahansan loo dhawaaqayo waa inuu kan ka dhacay inuu alif ayn hamza yahay hadda kan alif u taqaano ku dhamaat hadana ma fahmi doonaa marka kan hamza ah haya kan hamza ma hadhay kan waa hamza marka oo maxay noqdeen labadoodu waxaan aan iyo aan isku dhawayaan kan waa aan ha waxaan oo maxaa si loogu qor waayay haddaad ina aadid luqadaha kale oo ingiriiska aan ku geeyo xarfkan a ba u taqaanaa a ba u taqaanaa kan a ba u taqaanaa sama maxaa loo kala duwan waa yar iyo weyn waa shaqal duwan yihiin waa kala qoraal duwan yihiin si waa lagu dhawaaqaa marka aduu muhimadda ka raac hamza la dhahaa an baa lagu dhawaaqaa hadday tahay haysana a baa la dhahaa hadday kasar saara i baa la dhahaa oo dama saartana u baa la dhahaa haa hamza weeyaan sida kaasbi hamza u yahay baa kanna hamza u yahay halkaa uga soo halkaas waxaa ku baratay fatxatayn cashar kun wuxuu ka koomaa siisa dhanba oo intaan soo dhaafin waan ka hilmaamay wuxuu ka koomay fatxatayn iyo kasratayn iyo damatayn oo lasuu keenay saddexaasa meesha lasuu keenay marka hadda waxaa baxday oo tig siinaynaa fatxatayn ha fatxatayn oo tahana diisa halkaas nooga hart maxaa kuu haray usugeysaa kasratayn haddaan ku geenaya insha allah ama laba hoosdhig baa u taqaanaa ama tuu kasra tuu iyo meesha ma soo galaan tayn tayn kasalada u taagan wuxuu ku leeyahay marka wadaata buugka qoray xafidahullah this is kasratayn kan laba hoosig baa la dhahaa it is pronounced as in in la dhawaaqa marka shaqalka marka kasratayn baa la dhahaa isku dhahno in baa la dhahnow waa dhawaaqaysaa in la qoraya qoraal in kusoo sheegay shaqal iyo xaraf la isku dhiftay dhawaaq ka dhasho weeye in xaraf shaqal lama dhaho qof baa la weydinaya shaqalkan sheeku leeyay in sheekh kan in ma ah kan waa kasratayn laakiin markii hamsahaas lagu daro buu noqdaa in hadduu fatxatayn ahaana markii lagu daro hamsa buu an noqdaa therefore kan waa in bin wuxuu doona aad meesha kan waxaan soo yaray si aa u artaan insha allah in bin tin sin jin xin khin din hadaa shaqaynaa insha allah ilaaha kasoo gaarayno yin كان محمد نقول إن كلمة هن كان هو سن شن ما كل ليبا يو هذا أعتقد أنا عشر كوه رجع ألف بعطى نوع قناة فهم تد هذا درينيس كلمة هي قناة ألف كا حرف هي ران صابري شغل بقى في قناة كم درينيس يعني والله إن كاسه كاسه هجية الله إن كوه رجع بإيش مرة يعني وكلية خلاص ريدة لو أنت فهمه أنت كلا أو جل درينيس waxa ay gelisho dhahan piece of cake ah saas weeye marka haddana waxaan naga haray kasratayn ama laba hoos dhig hadda waxaan u gudbudaanaa damatayn ha waxaan leenahay maano kan waxaan dhahaa this is damatayn it's pronounced as un un baa lagu dhawaaqaa un ha an maahaya un sidaa daraaddeed kan waa un kana waa bun kana waa tun kana waa thun kana waa jun kana waa xun kana waa khun kana waa dun kana waa zun kana waa run kana waa zun ilaa yun baan geynaa un adigu nun ku dar meeshaad ku aragtid laba god laba hoostig laba godniin laba marka waxaa dhahaa laba koriga fatxatayn laba hoostigana kasratayn laba godkana damatayn se u dhawaaqan hadduu ahaa u nun ku dar un de haduu ahaa ana an هذو هاينا إن هذو نور رأسي دم يعني بحد دم يخذ قاعد يكاد إن شاء الله معنا هو أصلاح هذا ولاد بيجري وانون لا شغل وانون بقى لا بخرج وانون لا بحصل وانون كثرتين وانون لما تيجي وانون أنا لقري لقري دواعو هل كذا مصوت تجو هل كان عمايا مرك أنا وانا هذا براين لي وحنا ودي يشري أن ألف لا بخرج دوان هي إن ألف لا بحصل دوان un alif lama godan marka maxaa uga taray hamzaha alif baa shaqal saari jiray alif shaqal baa saaray saasuu ku saxaya hamzaha alifka hamza saarisa kabacdu uu shaqal qaadan karaa haddaa ka saartid alif hamzaha meesha ka bixisid alif baa shaqal saaraya faraa laa garaaya faragaraac waa kaftan ya ibraahim laa garaaca ma aaminsan ya waasa kaftan sidaa daraaddeed an in un hamza la socoto maxaa ku xigi doona ban bin bun wuxuu doona tan tin tun tan tin tun jan jin jun han hin hun ha kum ila ka gartin si yan yin yun ha kana lal ma ya lan dadka qaar koodada asleedahay waa kaadi wax badan garanaya wal fajr haye
وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.